madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo oo ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga kulmiye ku hagi doono talada dalka haddii uu mar kale ku guuleysto. Waana xafladdan ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo, wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliland, iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka dalka. Ugu horreyna waxaa xafladdaasi hadalla ku furay xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye Xasan Siciid. Diyaariyey xisbiga kulmiye oo culimadii hoggaankiisu oo adeegsanayay aqoonyahaano kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isaga yimid. Waxa uu oday u ahaa Professor Axmed Ismaaciil Sabatan iyo aqoonyahaano kale oo fara badan oo iyaguna dalka barnaamijka soo diyaariyey. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna ku dheeraaday barnaamij siyaasadeedkii hore ee xisbiga kulmiye uu ku galay doorashadii la qabtay 2019 iyo barnaamijka cusub ee hadda uu ku gali doono tartanka doorashada soo socota. 2019 xisbiga kulmiye wuxuu shicibooyinaha u soo bandhigay buuggan aan gacanta ku hayo oo ah barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga kulmiye oo madaxweyne Axmed Maxamed Shiilaanyo fariintiisa iyo tii xisbigaba lagu gudbiyey dadweynaha lagaga codsaday in haddii ay doortaan dalka ay ku maamulayaan barnaamij siyaasadeed dhammaystiran oo mala awaalaya oo odorosaya qaabka nidaamka dowladeed loo maamulayo waa kaa aan iminka gacanta ku hayo. Maanta waxaynu soo bandhigaynaa mataankiisii ka yaraa oo barnaamijkaasi maanta aynu halkan ku gabagabeynayno kaan baqaadaya maamulka dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland doorashada Noofambar 2017 ilaa iyo 2022 uu xisbiga kulmiye uu ku maamulayo. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay 7 qodob oo aasaas u ah barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga kulmiye uu u soo bandhigay bulshada Soomaaliland si loogu doorto. Qaar ka mid ah salaadiinta dalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan leeyahay waa in meel looga soo wada jeeda oo loo guntada ummadda. Waxaan leeyahay doorashada dadku iskuma jeedo, markii horaan xisbina maahay, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigan waa taageeraya, waana la shaqeynaya. Barnaamij siyaasadeedka maanta halkaa lagu daafurayo ee uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo joogay barnaamij siyaasadeedkii ka horreeyey daafurkiisii kii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo. Ballankiisa horta waa shaqeeyey, waxa weeyaan barnaamij siyaasadeedkaa horena waa shaqeeyey. Guul iyo gobolnimo waxa weeyaan tadawar ayaynu u baahannahay iyo horumar. Gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhdii madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Shiilaanyo uu soo maray iyo maraaxilka xisbiga kulmiye uu soo maray intii uu jiray. Waan u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo oo muddo ka badan 40 sannadood naftiisa iyo xooggiisiba u huray sidii uu u dhisi lahaa qaranka Soomaaliland ee dalkiisa horumar gaarsiin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qarankiisuna abaal buu u hayaa, ummadda Soomaaliland abaalkaa u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland
gabagabadiina waxaa munaasibadaasi soo afmeray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka hadlay maraaxilkii Soomaaliland soo maray iyo intii uu talada dalka hayay xisbiga kulmiye wixii uu qabtay. Mudanayaa mar weyn waxaan shukrinaa gabagabadii berii ugu dambeeyey ee xukuumadda aan garwareenka ka ahay, taasoo talada dalka haysay laga soo bilaabo 7-20 bisha 7-aad 2012. Dhinaca kale, waxaa yana fudayd nagu soo haya cadeeba mataariikhii doorashooyinka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland, taasoo muddaysan 13-17-2017. anigoo ka madaxweyne ahaan, waxaa iga go'an inaan dalka ka qabsoomto doorasho xor iyo xalaal ah oo inoogu dhacda hannaan dimuqraadiya iyo kii carafku siiyana loo hambalyeeyo. Bayaaminayaa inaan ahay odo qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas-uuliyad culusi ka saaran tahay. Sidaa darteed, xisbiyada uu loolku ka dhexeeyo ku kalsoonaadaan xeerka dastuurka qaraankeena iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo xil saaran maamulka doorashooyinka, waxaan aaminsanahay in aqoonta, waayo-aragnimada siyaasadeed, sumcadda iyo miisaanka uu hoggaamiye walba leeyahay ay door weyn ka ciyaari karaan kasbashada iyo maanka ummaddiisa, iyo weliba kalsoonida iyo ixtiraamka uu ka heli karo meesha caalamka. Haddaba anigu qof ahaan, aqoonta iyo waayo-aragnimada aan u leeyahay guddoomiyaha aana murasha xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo-araga oo leh tayo hoggaaminimo oo magac maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika. Waa Maxamed Xuseen Jaamac, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.